hadda gabadha kaligeed ninka looma gudin soomaaliye hadda eega iyadana kaligii kuma koobno hadday kala tageen dejow qurux badan iyo farxad qoflay soo dhaweyn kartaa maxay naga khaldan ha ku mashquulina dadka jacaylka waa dareen indhihiisuna waa dooqa maqalkiisu waa farxadda wejigiisu waa kulanka dareenkiisu waa qalbiga dhaqankiisu waa diinteenna macaan astaantiisu waa udubga awooddiisu waa kalsoonida hamigiisu waa guurka natiijadiisa ugu dambaysana waa awlaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa walaalaha ku xidhan youtube channelkayga meel kasta aad joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ilaahay intay habeen u tahay intay maalin u tahay intay subax u tahay intay fiid u tahay dhammaantiinba qof walayba halkuu fadhiya ayaan ku salaamayaa anbau taagaya anbau ku soconayo salaanka bacdi maanta waxaan u yarbaxay kulay magaalada waxaa inoo soo dabay fideogan marmar bay fiican tahay markasta dadkana soo hor istaagtay wejigaaga waa kaa farabatay moogta dadkuu ka farabatay markaa mar waxaan iska jeclaystay maanta waxaa inii soo gudbinayo inaan fideogan magaalada dhexdeeda inii soo dubo way dhowr qofna waxay igu dhaheen aan komatiyadan akhristaa markasta anigu aan ku noqnoqda xamdi malta ma noo soo duubta sidaa u eg tahay malta waa iska soomaaliya oo kale maasha allah qofkii de xamarjajab anu xamshajab maarka dad dhalinyarta dhaa xamshajab ba wegta waa hargeysa hargeysa oo kalena weeyaan maasha allah hadda buunta yarba dhex geli doonaa kolay waad iska daawan doontaan magaalada dhexdeedana marayna waxay u baahan tahay magaalada madka dusha sare laga duubayo waa magaaladooda dalxiisa maasha allah waa tasiirad baddaa nagu wareegsan gebigiigoo badda nagu wareegsan dhagax amarka ilaahay dhagax yarbaasaa loo saaran yahay layii oo maxaa la dhahaa saddex meelood sidii dhadhaaradii oo kale saasuu ilaahay noogu hayaa maasha allah waa nimcada ilaahay markaa bad ba hareeraha nagaga warsan waa tasiirad go-an marka hadduu ilaahay idmo waxaan rabaa inaan ka hadlo arin iskana daawada markaa magaalada waa inigu talagalay asxaabtayda waxaan ugu talagalay inay asxaabtayda daawadaan markaa diyaarad baa lagu xudhaa kolley maxaa la dhahaa kamarada amba telefoonka ani telefoonka wax ku duwaa markasta kamarad ma haysto kabacdi telefoonkaasaa cirka loo diraya maxaa la dhahaa inta diyaarada lagu rago saasi magaalada dusha sare uga duubmataa ma fahanti marka anigu gacantayda maanta waxay ii tahay diyaarad udhaqdhaqaaqaysa videoga ka raali noqda insha allah ilaah idankiisa magaalada xoogaa waa inigu yara qabqabanayaa kulayd intii aan karaamkayga ahayd aan kasoo gaaray insha allah waa inii soo duubay insha allah qurux badan tahay de markasta indhaha inaad dadka laga yara qariya maroode jidka iyo meelaha iyo sosocodka okay waxaan rabaa markaa wax inaan ka hadlo arin insha allah tata koowaad waxa weeye subscribe-ka maasha allah tabaarakallah aada iyo aada meel fiican buu maraya kontonka kun baa noo soo carfaya waad ku mahadsantihiin walaalaha nala jooga dhammaantiinba kulay khaladaadkaygaana waa iska badan yahay hooyaan ahay kun ma garanaysaa boqolaal qof iriyanayaan meel kasta miidiyaha laga iriyanayo anigana kolay ma dhib yari sida runtii ah marka haddana ahaata haddana haddii xagtin ina soo gaadho badanka ay iniga soo kan gaadho markasta waxaan leeyahay cafiya anu markasta aan seexanayo habeenkii cafis ilaahay baan weydiistaa wax ka wanaagsan cafiskana ma jiro salaad kastan tukanayna waa ducaystaa ilaahay baanan iska xidhaa marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba walaalaha subscribe-ka ila jooga aan saaxiibada ku nahay hawadaas aniga wejigayga yaqaano amba codkayga laakiin anigana aan aqaano qoraaladooda amba ma garanaysaaye falcelinta ay soo falcelinayaan maasha allah tabaarakallah salaanka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa arin baryahanba miidiyaha ishaysta amba hadda waxaan dhihi karayaa dee saddex isho laba isho fanaanan anigu aadi aada u taabirsan heesiisa markasta aan iska dhegeysto xariir axmed xariir axmed san ognahay 2018 wuxuu soo saaray hees jacayl ah 2017 midba soo saaray 2019 bishii 12-naadna midba soo saaray 21-kana haddana midba soo saaray afarta heesood wuxuu usoo qaaday xaaskiisa san anigaba ognahay amba aan la soconno heestii ugu horreysan ku dhegeysto ninkaas wuxuu ahaa hees marka uu leeyahay calaashan jacaylka ka sheekaynaysa oo calaashan maasha allah u cabirayo labo qofoo markaa kala fog camaal waa inii geeni doonaa insha allah wax yar baan inaga tusi doonaa haddii ilaahay idmo midna ay tahay najaxdaydu calaashan waa qof aada u wanaagsan waan ku degay nikaaxiida waan ku raystay weliba iyadoo markaa gabadha najax ay soo degtay ay markaa kasoo degtay maxaa la dhahay maraykanka ay timo jigjiga xaflad loo qabtay ilmo yar maasha allahna ay sidatay san wada arkaynayba 19-ka bishii 12-naad dhowriyo 10-keedii meelahaasi gabadhaasi soo degtay xafladda habeenka loo qabtay laakiin 2020 ayaa lagu soo qoray marka taariikhdasta kutuba sii raacdin najax waa gabadh aad iyo aada u qurux badan oo dhooban oo ilaahay qurxsiiyey kolayde hal wiil bayna u haysaasan ognahay hadda amba anigu deintan arkay maasha allah tabaarakallah haddaba imika wuxuu guursaday
ويلكي ولكن أها حرير أحمد قبر كلام أو هرجيسة يوم هركيسة كده أي أياميدي هلا صدح حرتيه صور هذا يوتيوب هذا وضعكتنا لا صدح مرايو هذا بقى قفك بلا آدم كأه وجرسن كرايا نينك أفر نينك رجع أفر بالو بنيه دي صدرية لا توكل كدرنا صومال دو ويتراها and جوركنا ووح إلى هاي إسكو بني أو نبض قف في ناس حلا شدان أو مجرد صغير وضد استان وإسكو ضن استان ووح من أكسن هدي لك لا تجي أنا دين تو حران كما يديجين فرنينكا هدي لس فهم ويا برنانكا إن لك لمرة أي قروح بدن أنت اللي سي تشيدن لها لسير إريين لها and جوردنا نينك كلي جد لو موجودين مركن حقيقة دي رنت كعدلنا gabadha ninka riga kaliye dil looma xalaalaysiga looma gudin ee sidoo kale wiilkana gabadha kaliye looma gudin ee waan ognahay gabadha diintan islaamka ina qabana sahlin kama badsan kareyno inuu meherku inagu xubnaado laakiin riga afar way guursan karayaan almuhim ee hadalka aan soo gabagabeeyo gabadhi najax ee heesaha loo qaadayay ee barihi bulshadii asxaabta waliba dumarka aad uga falcelinaya dumarka Soomaaliyeed waxay aad uga falcelinayaan ee jacayl ma jiro ninkii u qaadayay najaxdeeda waa sidan ee waan ku nastay nikaaxeeda ku nastay sidan bay ahayd maanta ba haddii ma garanaysa cilada kaga dhaqaaqay maxaa sidana haddaba waxaad ogaataa waxan waa calaf labada qof hadii calaf isku yeelan waaya way kala tageen imisa soo kala tagay ad ogtihiin oo fanaaniin ah amba miidiyaha caanka ho ku jira ma youtuberada lacagta ku raadsanaya amba dadka doonaya inay kasi dhex faa'iidaan wax sii bunbuunayaan war ilaahay ka cabsada waa malaayiin baa dhinta malaayiin baa isfura malaayiin baa isaroosa hadda ma fahmisaan marka waxa weeye ha ku mashquulina reer kala tagay inaan kan waliba wuxuu soo sheegay kow markuu soo jeclaaday gabadha hees soo qaaday markay u timidna hees soo qaada haddana waxa ku dhex jirtay hees kale soo saar uu leeyahay walaal blog iga qaad fanaanka wuxuu ku cilbaxayaa waa codkiisa aanu fiili karayaa marka walaal blog iga qaad cadawgaagu wuu badan yahay beerkana ka ogow u leeyahay iyadana wax yar bayna soo taabsin doona waxa jirtoo kale uu soo qaaday haddana hees u leeyahay ee haduu aan calafkii dhamaaday may wuxuu yiri haddii calafkeena intaa ku eka jacaylkii haduu dhamaaday adduunyadii may dhamaan heesaasaa jirta marka oo heesta anigu waaban qaatay dhowr shan bilood lix bilood ka hor bay ahayd markay soo baxday waaban qaatayna facebookaygan dhigay markaasi wuxuu yiri nabaal miya lagu fura saa kor may waan iska jeclay fanaanka aan iska soo dhigtay marka muhiimaddu waxay tahay fanaankaas wuxuu cabirayay markaas calaashaan waxaan dhihi karayaa marka uu leeyahay blog iga qaad ma blog ba inantu saarto way isku dhaceen markanuu leeyahay maxaa dhahaa walaal calafkii baa ininta ina dhaafin waayey ee haddu jacaylkii dhammaaday adduunyadii may dhammaan hore u soco oo nin guursa camalo deesmaamulo niyadda iska jibinin uu leeyahay inay kala tageen haddaba hadda markuu guursaday uguurkiisu inoo soo bandhigay ayaa waxaan u jeednaa inay barihii bulshadii dadkii cayaayaankii inankii cunayaan oo ay ka dhigayaan najax inuu xumeeyey oo gabadh la guursaday najax yisan ognahay xariir dadku say sheegayaan dadku siday sheegayaan xariir xariir lama lihi mana ah inaan dusha sare ka daawado taageeriisa ay mooyaane ma daawado calaashan ma tokol telefoonkiisa ma hayo laakiin sida la sheegayo najax way kala tageen baa la leeyahay gabadh yar oo iyadana qurux badan maasha allah tabaarakallah ayuu guursaday baa leeyahay haddaba rag way jiraan dumarka xumeeya haddaba miyaad ogtihiin najax inaan ku xumeysay iyo inuu isagu xumeeyey waxaa dhici karta hadda waad ogtihiin america America najax iyo inta isbarteen wiilkaasan ognahay 17, 18, 19, 20, 21 waa muddo shan sano lix sano intaan arkaynay okay haddaba intaad arkayseen waa intu Trump waddanku haysto ma dhici kartaa inankan inuu gabadha markii horeba dhoof iyo wax ma garanaysa iskhilaaf uu bartaa ka yimid oo wiilkan uma garanaysaa dad Trump hadduu yimid oo ogteen Trump baa waddanka haystay muddo lix sano ama shan sano ah inuu Soomaalidii la joojiyey in la yiri ma garanaysaa ciidamo bixi karto iyadin ay qaadi kari weyday meeshina ay noqotay aan kala faataxaysano haddaadan Ameerika ay keeni karayn waraadna haddaadan ilmihii la jiidi karayn inaadan aadna danaysa ana aan danaysta way dhici kartaa labadan qofna calafkooda waa soo dhammaan karaya haddaba waxaan yara dul istaagaynaa insha allah haddii ilaahay idmo bal heestii jacaylka ahayd ee u lahaa aniga najaxdayda bal haan yara dul istaagna insha allah isku soo noqono سيدنا قاير ركن عويسا نصب ويا نصب كي تويسي وانا رورا رجل لاغنا حو نية تيد ما قعد كن نغنوكي وانا رورا رجل لاغنا حو نية تيد ما قعد كن نغنوكي إذا دورا إدر يلا نفقيا نحلي تيد نعك أنا إيم اللوغا نسخنتي يا حوم انت انا لاغا ناري نسخنتي يا حوم انت انا لاغا ناري
لورا إدريل النفقية نحل ديد المعتنا إيما اللوغا نسقطي يا حومان تانا لاغا ناري نسقطي يا حومان تانا لاغا ناري سيدا نوع حور العين تانا تحوية نمعيب النسري ينول الوية نلقى ويا دايا حيقا مركسية حارس تهال الكيد ونصيحو ونصطوني كاحيد فرح وي حارس تهال الكيد ونصيحو ونصطوني كاحيد فرح وي واي هاي إداريالا إن فقايا نسقان تولبا مهير كيدا كون نصطو وانكو فرح سانا هاي نجح ذايدا هادا با قبادن بولو قورسي دي هادا وادركتان أمبا قيادي هافورا أمبا هاقبو لكن قبادن كلو أروسي هادا بمبارها بلشيدنا ويكو جرتا بل waxaan dul istaageeyaa heestiisa kale ila soo raac sidan adiga ku soo barteen kugu boge wayo wa ila bilash waxa haween jooga baladkeenni hunno برحيدة كيسة عرفاتي يو وحكلا لو بربير يا باي عدو قاقو بدن يهي بيرك كوغو دي بيرك كوغو دي عدو قامبتي يو بيدحذوك laaga kala bayda bari iyo banaan iyo buuro iyo kaymo ka barayayo naftani bima socotaa dhee bima socotaa dhee bara aad ka maqan tahay farxadi uma soo bixin dhee noloshiina way baaban tahay boqol kuno gordhee Boska giban ruh balad buhin karahindi buhin karahindi buhin karahindi buhin karahindi la anta badbana hay walal wayla chokta de adigora barka ay maqanin Papia taide Adilla is cooking Pegilla Tunida Pugeda Perhaps Burura Daya El Mada Padiba Sword after Arliga Barwa Kovilla Tuna Bihin Ladi Apashario Hadi Aiti Hidani Padiku Sugado Iga Gad Balok Tiwala Bailavana, I did. haddana wuxuu ino sheegay inuu tabcaan yahay ee naaga kalena uuna u jeedin cidna booskeeda buuxin karin ayna jirin najax bloggana iga qaad u taagan yahay walaal inay blogta dhici karto markaa waayo fanaanka wuxuu ku cilbixi karaya waa codkiisa abwaankana mirihiisa asan filayo marka halka waxa ka cad blogga iga qaad walaal inuu leeyo inaan ka calaacalayo u leeyo walaal blogga iga qaad deb masha Allah wax badan uu soo sheego haddana murugu muujinaya waye hadaw waxaan dul istaagayna qabti kale balaas la socono umma dayal sanine nasibka halka in dhaafi waye dabti ima xumaynine calafka calafka innaka la dagaaji kamandera nine waxaan ahay qof digiyo duuxa garaace niyadaadu yeedhimal idhowr alla dhowr naftaadana waan kugu dhex nooley kamandera nine
وحنا هيقف ديقيو دوحا قراعي نيادا ذو يردمل يدور ألا دور نفتا ذنا وانكو قد احنولي بيسو دقم بانكولي إيقا أسري ولالو بيسو دقم بانكولي إيقا أسري ولالو شاعيل كيادو دانتالمي دانتالمي أدو يهيمي دماني بيسو دقم بانكولي واي هاي وادركتين ما شاء الله تبارك الله فنان كوحو حضلي مركز طوى عبيريا وحالات دا مركا ايكوسو قيين فنانين تبادن كودا سيدي فنانين تيدو هروقلي مركا وحو شاقي فنان كنساد وكتين مركو رغنو جعلا دي قوادا هاسو قادي نجح دي دا كالي ارق بيان حضنا وحو قادي مركا ملا اسكود عام بلو قوالا ليكا قاد حضنا واتن وحات تيميد دي صور دا قنبان كولي هاي شعائل كي هاتو دماري الدنيا دي والبماي دماني نه دي صور دقن باكو لأي هاي هاتو شعائل كي علاشان إبر نقطي دي أدون كوارن تيسا هاتو لبدا قفا إسي شعلا دان هاتونا لبدا قفا إكارة تغانا بو شعائل كو دماري دي أدون كو ماي دمان واهم لكن وحوية ويهلسا قبدا إعدادك مصير كهايو استجية إشاء الله دوبرك سومالية دو استجية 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 لبدا قفا دي عالف كو دماري عالف كي يقدر كي الله وإلا آمنة وإلا آمنة لبدا قف شل إلهي با اسكو كان إلهي با عالف اسكو قدر إلهي با أولاد كلاسيي حدنا عالف كو دواك لدما دا لكن يوتيوبر هذا بومبينون يا إذا إنتي وقف يا سدين كلا لا هذا هاي أم باي سك كل جيجا بيسدونكو كل جيجا سك هاي وكلا هاودي جن أرنتا ما يسوى هذا الشيء كبدي مية سوى عبتها مية تراني هو يفرق هو يحمي سدام بو يكلا مية إن تري يا أفهاي اللي نقدك تاي يا إني هو يرقيليا أص هذانا بقول كيف بقول رجع سوماليا وح ما أنت تذكر لي بيا أي يوتيوبر هذا أه أي وح نسوي قد بنيا وإنيجا وح هايو إنك سينجل ما ذكر كديك يقول لباتن جرة شن يقول لباتن جرة وذا أفر أفر إيش شن إياه لكرر كذا قتينة وينجا واحد ودن كأنه جوبا يمد صد صنعة إقرح يدلك يدي باتضة يكفس جوذنا وينجا ورجع سوماليا ودم إسكوكو نقوى وردم إسكوكو نقوى ورلاه كعصدة ورشوش المدي يسكل فهنتين وردت كشوش المدي يوتيوب social media ha si kale u fahmeen soomaalida arsi dumar umbay markasta ku socdaan dhibaato dumar war gabadhu ma inii soo cabtay waa maya war wiilka ma inii soo cabtay waa maya maxaa haddii dabada qof iska calaf isku yeesheen ay kala tagen ka bunbuuninaysan waran waxan la yaabay gabadh baa umushay waxay umushay gabadh baa foolanaysa mid baa sidana youtube ka wuxuu noqday wax kasta ku dhaxsiida bismillaahirrahmaanirrahiim youtube ki wax kala iyo social media hiba u isticmaalaysan war labada qof calaf way isku yeeshaan way kala tagen inanka inanta toon ha aayna hana ha baarina ilaahay ba calafkooda kala dhameeyay haday isqabaana ha kala eriyina waxa weeye maalin kasta waad aragteen waa la isfura waa la iskuursada malaayiin ba isaroosa malaayiin ba isfura ana waxaan la ahay cagta loo dhigo nimanka youtuberada ah dumarka youtuberada ah xoto waxaad eegtan qofka baljoob greenkiisa dib u raaca inanku haduu xitaa gabadhu kala tagen uu soo qaaday hees jacayl uu soo muujiyay number 2 waakan ala ala yala blog ay ka qaad number 3 waakan hadana maxaa la dhahay u leeyahay calafka hadu dhamaaday walaal dhiso dhaqaban ku leeyahay adduunku sidan kuma soo gaba gaboobin amal ma fahanteen marka muhiimadu waxay tahay xitaa heesaas hadu brief ahaan amba dad ahaan amba public uu qaadayo calaashan uuna isaga qosaynin hada arintiisa taagan bay qosaysaa hada ma fahmisa arintiisa hada taagan bay qosaysaa marka soomaalida hadaynu nahay dadka soomaali social media si kale u fahmi anigana igu daro taa social media ma laga caytaa aniga madax booday cadan saayeen maan dhawid arkay jabay kaan arkay qolad muxuu hay sheeg chinese muha jaro jaro gulug jaro gulug jaro gulug de hada hadal koodina islaaniyan bad moosa mooyde kulli way qeylinayeen kala booska qarka marka aad bar inii salaamaya walaalaha soomaalida meel kasta joogtaan waxa weeye calafku waa kala dhamaada anigayga hada hadlaya bari in la ifurayo iyo in la qabiyo ilaahay baa og qofka arabka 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 dadku waa bila aadan arabki laba ilkood ba isku ku dhaw waa isqaniina ifritemay malaayiin baa dhinta malaayiin baa dhasha malaayiin baa kala taga furniinkuna xaaraan maaha guurkuna xaaraan maaha hadda ma fahmisaan laakiin boqolkiiba boqol waxaa dhibaatadu ka timaadaa waa ragga hooyadu ayada guriga jiirkeeda u yahay runta markaan ka hadalno hadda ilmihii hadday hayso weliba hooyooyinka qurbuhu aad bay u dhibban yihiin
ayada waxaan ku qurbo la joogo qurbo nacas la joogo waalid haysanin ehel kale haysanin imaadir haysanin ayay laba jiidaysa amba saddex jiidaysa amba iyadoo xaamila faakinka jiidaysa iskuulka geynaysa haddii dumarka Soomaaliyeed waxa aad bartaan ragina in ilmuhu iskuulka iniga geeyaan amba shaqo ha hayaasho amba yuu yeelan waxa aad bartaan ilmuhu inaad aabihi iskuulka isaga u geeyo ilmaha ugu yaraan marka ugu dambeysa 8 ugurka ka baxaa iskuulada waan soo doognay 7 iyo badhka 8 shaqo sagaalkaas oo raadsadano ama shaqo 8 hoto ku dadka taksiilayaasha taksiilaha ma kare nimca weeyaan maasha Allah odaygayga hadaan taksiila ah nimca weeyaan sagaal geystay ilmiisa sagaal soo ceshada marka waxaad bartaa xitaa waxa adigu aad taqaantid oo adigu aad sameyn kartid hadda waad awooddaa inaad sameysid amba aad taqaantid balan oo kale marka ay ku soo dhacdo ala ma aqaan dheem xabiibo ma aqaan xaqi ku taala kale isoo turjin adoo afka yaqaana bar ila hooyo kuma joogto walaal kuma joogo ehel kuma joogo adigu bar ina waxa aad bartaa inaad adigu maxaa la dhahay qofkan waa qof walaalka ah waa qof ehelkaaga ah waa qof jiirkaaga ah waa qof magran samanta saygaaga ah ilaahay baa isku keen baday laakiin waxaad ogaataa ninka rag ah isha kugu arko kugu dhaqaya waxa aad samaysaa ninkaaga bar haddii ma haysa waxa aad bartaa inuu ilmuhu kula haysan karayo ana waxaan arkay dumar leh ninkeeda kale xafaayad ilmaha ka bedel no ha u dirin ninkaaga xafaayada waa ceeb caleeg ilmahaaga amba wiil ha noqdo amba gabar ha noqoto ka basri adigo wixii ma garanaysa xafaayad iyo haday waxyaabaha tahay xitaa aanaha iso qasaa oranayn waa ceeb waxaas oo kale weelka ii xaliyo cuntada ii kariya waxaa xitaa waa ceeb cunto ceeb maaha uu karin karayaa qofka bini'aadinka waxaan usan kartaa marka calaa kuli xaal walaalaha soomaaliyeed oo qof layba kolay den rii waliba jiliska jil maxaa la yiri rii kasta jilarka isdhigto ayaa lagu qalaa marka waxaan leeyahay aan fariin in kaga sii tagaya hablaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba ninkaaga waxaad bartaa ilmahaaga iskuulka inuu ku geeyo inuu kaaga soo qaado bar asaga nin ah asaga ilaahay mas'uuliyadda reer ka saaray asaga ma garanaysa mas'uuliyadda ah haduu habeenkii shaqeeyo maalinti waad ka soo kaxayn kartaa haduu horto ceeb maaha laakiin hadda chance uu haysto oo guriga isu joog imihi ma soo kaxaynaya ha ka yeelin adigu waa inaad guriga sii joogtaa isagoo ilmi ku soo kaxeeya hadan fahmaysa marka waa inaad saa u ogaataan ana waxyaabaha maasha Allah waa xaggaas maasha Allah wayga dhisan yahay odaygayga ilaah khayr hasiyo reerkaygana bari hore anigu duminaha saan social media hayay aragtaan si ka daran ban gurigaygana ku ahay markaan kulay gurigayga ku ahay ma ihi naag ninkeeda u daran ma ihi naag caruurteeda u daran laakiin xoogaa dabeecadaha waa dareemi kartaan ilaahay laba qof oo kulkulul iskuma beego ilaahay qof qabow iyo qof kulul isku beega laba qof oo magaran samaasha Allah ahna ilaahay iskuma beego dee laba oo aan dabkuba kareen marka reerkayga anigu 100% wuxuu ku dhisan yahay saygayga ku dhisan yahay Allah ii daayay Allah ii karaameeyo 110 jir hadan anigu xaq usagu ninka yahay hadan anigu ninka ahaan lahaa booskaygan uu naaka ahaan lahaa 10 jir baan furlaha maanta soo cishin lahaa marka saasan ay wadanahay dhammaanteenba nin xunna wuu jiraa naag xunna wuu jirtaa naag fiicanna waa jirtaa nin xunna waa jiraa 100% hooyooyinka Soomaaliyeed xitaa ta araabada ah u fiirso ta araabada ah ee gurigeeda toqsiga iyo baalid ah aan waxba qabsanaynin wallahi ninku ma furo kama tago laakiin tan nadiifada badan ee cadarka badan ee uunsiga badan ee fariid ah ee dhacdhac badan la iska taga waahay waxbay qabsanaysa buu indhaha u kala furaysa runtii u sheegaysa hadal fahmisa marka almihim calafkuna waa meeshiis awlaaduna waxa wanaagsan dadkan hadda qurbaha imika isku guursanaya ku arka ku caashaqay weeyaan jacaylka sidiisaba lagu sheegayo maaha igu soo bood jacaylka sidiisaba waa inaad aad barataa marka u horeysa ma fahantin waxaan rabaa inaan hadaba dadka Soomaaliyeed jacaylka si kale ugu fahansan yihiin hadaba waxaan rabaa inaan wax yar qodob yar inaad dulistaago tusaale ahaan xamdi ahaan jacaylka san anigu u aqaano marka u horeysa jacaylka marka ugu horeysa waa dareen ilaahay adigu garanaysa kugu dhex biiray amba aad dareemisid wahwe yar qowo ku soo gasha indhihiisuna waa dooxa haddii qofka duuq weynu duuqis qofku no ilaahow xaar digaag buu ka tabo qofka duuqis wuxuu ka helo haddii ma fahmaysa wajigiisuna waa kulanka qofka markaad la kulantay jacaylka lagu sheegayo wajigiisu waa kulanka dareenkiisu waa qalbiga wayna qalbiga ka dareenta haddii ma fahmaysa dhaqankiisu waa diinta qofku weynu diin yeeshaa diinteena islaamka wax ka macaan diimaha adduunka la saaran ma jirto tiin ugu macaan qofku waa qof diin aad ku xulatay u yahay ma fahmaysa astaantiisuna waa udugga astaanta lagu sheegay jacaylka udugga markaan kulay qofku waa qof udgoon qof shaashax badan qof ma nadiif ah maasha Allah qof urayax ku falay marka awoodiisu maxay tahay waa kalsoonida jacaylka lagu sheegay awoodiisa qofkaas uu awood haddu qofka awood buuxda uu ka yeelanayo haddii kalsooni buuxda aad qofka ku abuurtid ma fahantay marka awoodiisu waa kalsoonida hamigiisuna waa guurka qof kasta wuxuu ku haminaya qof kasta wax jecel inuu hato guursado ma fahantay marka shukaansi ku jiraan natiijadiisuna maxay tahay amba ugu dambeystiisa waa awlaad hadaba inagoo sida
محاله تعالك إنه هاي هذنا وحكدهم بيا عرف نبادي وقف عرف ماسكوا إيش أنت هصلن بق ويسوسوك على ذين ويسوسوك الصونا ذين قلبي جب أساسية ويسلا كل ما ويسلا فرحين ويسقول سدين أولاد بس كل ما شاء الله هذا بق عرف فهم شيء من هذا نبادي وقف كرت تقعان هذا نبادي وقف ساقو كرت تقعان ده خلاص وحوي عرف كبار نماري قال عرف كهذول نمادين اللي مدي ذكرية وقدر الله مركا Soomaalidu si kale iyagu wuxuu fahmaan si kale aan wuxuu arkaan ku arko ku caashaqay isku soo bood nabiyo xasan isku yaqaana marka intaasan maanta ku soo gabagabeynaya insha Allah clipka waa inagu dheereeyay iga raali noqdo asxaabteeda ku xidhan YouTube-kayga waxa jira dad badan oo soo xun aniga isoo caayaya waan arkaa markasta dadka ay caayaya amba committee-deeda kuma mashquulo horan u sii dhaafa qofka aan dibsado aan aad u dibsado oo hadalkiisu i mari waayna blog iyo dhaliib isku gudarsada remove fansiya meesha ana askale anaana furuhu haysta anaana xukuma wali laygama qaadin kobreedkay uu isaa yahay aniga inaan xogaa qabiilad afligaadiyo bal waan joojiyay bal inta ay koobig reega naga qaadanay in kale laakiin waa soo biyeesanaya haday qaadi waayaan aadan in islaamaya meel kasta joogtan guliyo gubnimo ayaan in dhaafaya maalin wanaagsan maalinta haynay fanaato meel kasta joogtan maanta waa maalin jimca ah waxa in leeyahay gol wanaagsan walaalaha soomaaliyeed meel kasta joogtan ba assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jannada inoo ballana xisadan ba insha Allah arki doona bye bye